ku eegay gaajada guriga ugu soo gali doonta kuwa biyalaanta umada ku eegay biyalaanta gurigiisa imaan doonta kuwa xanuunada umada ku eegaya ayuu xanuunka gurigiisa imaan doona xildhibaan maxamed abiib waxaan leeyahay xildhibaan waa xildhibaanka kaliya ee 28 ka mudane ee maanta goora baarlamaanka jooga waa xildhibaanka codkiisa uu 6 gobol iyo daafaca caalamka ka dhacay waa xildhibaanka kaliya marka ay wax ka dhacaan bulshadu ay diida ka jawaabaya ee hadal fiican sidii loogu talagalay uga jawaabaya imiga dhacdooyinkii dhibaatada lagu geystay wariyasha caasimada Hargeysa ee Soomaaliland habeenkii dhaweeyd haday musuqmaasuq noqoto waa xildhibaanka kaliya cod dheer iyo cod gaaban iyo si muuqata iyo si aan u qanba ugu hadlaya xildhibaan waxaad ka soo baxday markii hore horti gobolka awda magaalada Buurama laakiin dhixda gobol ee Soomaaliland baa wadbatashaa annaga ku wadanna garabkaaga taaginne wax allaala wixii aad ummadaas waxaad adigu diidan aguna wada diidan Soomaaliland way diidaysaa saddex sanadood bay maanta taaganay oo aynu jiraa faadeena nabadgelyadeena mucaarad iyo muhaafadba wada socona ay looshanayna marka waa hawlahoodi wataa ay loogaarsanayo taasi waxay jab ku tahay nidaamka ganacsiga iyo nidaamka Soomaaliland iyo nabadgelyada iyo xasiloonida jirta ayay ku tahay dhabar jab marka waxaan leenahay waxa ku kacaya adero waa la iska kiilcelin karaya laakiin waxa la dhowraya qaranimada Soomaaliland baa la dhowraya iyo in waddanku noqdo waddan caalamka ay soo jiita oo cid kasta isku soo halay karto waxaad maalinta baa u noqonina anigu digniintii u dambeysay baan idin siinayaa waan idin ka wadaa bismillaahir rahmaanir rahiim ana magacaygu Daahir Cabdul Aws oo ah muwaadin reer Soomaaliland waxaan aad u taageersanahay xildhibaan maxamed abiib oo ah xildhibaan ku hadla codka shacabka Soomaaliland xildhibaanka waxa leeyahay shalay baaqiyaad soo saartay ee aad ciidamada nabadgelyada ugu baaqaysay inay soo qabtaan dadka afka duubtay ee runtii dadka inamada warbaahinta ku jira leenaya waxaan leenahay maxamed abiib waa xildhibaan damiir leh oo wixii loo soo doortay iyo wixii ay bulshadu u soo doortay garanaya waxaan leenahay xildhibaan xaqqa markasta ku aadin oo xaqqa bilaaadanka dadkeena jilsan waa hadal xildhibaankana waxaan ku amaanayaa 28 xildhibaan oo beeluhu soo doorteen baa jira waa xildhibaanka kaliya maxamed abiib ku hadla codka shacabka waxaan leenahay xildhibaan waad maasan tahay ciidamada ammaanka oo xildhibaanku baaqo u diran waxaan leenahay dadka afka duubanaya ee argagixisada ee dadka leenaya inamada warbaahinta ku hadlaya rayiga dadka rayigooda leenaya ha la soo qabto haddii kale waxa weey ammaanka dalka ayaa khalkhal galaya xildhibaankana mar walba waxaan ahay taageero aad iyo aad u taageera inkastoo aan cod siino aan codkan u hargeysa ku codeynay haddana waxaan ahay xildhibaan aqli haday tahay cudud haday tahay iyo fikir haday tahay cilmi haday tahay intaba taageersan waxaan leenahay xildhibaan oo maasan tahay maantana Soomaaliland way ka baxday xilligii ay qabiil taageeri lahayd waxa la maraya xilligii qaranimada maanta Soomaaliland taageerisay xildhibaanka kaliya ee maanta ku hadlaya codka shacabka reer Soomaaliland waa maxamed abiib han noolaado baan leeyahay horta xildhibaanadii way kala baxeen ninka maxamed abiib la yiraahdo xildhibaan maxamed abiib waa xildhibaanka arrimaha bulshada oo shacabka u hadla wixii u dana xeerarka shacabka u dana ee shacabki garanaya soo doortay ilaa galbeed ilaa bari waana xildhibaanka qura golaha ka dhaxadaad ee had iyo jeer barnaamijyada golaha la keeno xeerarka golaha la keeno wixii shacabkan iyo dalkan caqabad ku ah ee xeerarkooda ee xeerarka in haday tahay maaliyadda iyo haday tahay maxay tahay caafimaad iyo haday tahay dhaqaalaha iyo haday tahay mid gobolba waa ninka qura xeerarka ka fiirsada marka maxamed abi waa nin qaran waana nin shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku kalsoon yihiin boqolkiiba boqol waana nin waajibaadkii loo soo doortay ka soo baxay marka maxamed abi waxaan leeyahay waan kugu hambalyeynayaa bartay meel ka sii wacan ka sii soco xildhibaanaduna saaso kale ha noqdaan maxamed abi waa nin rijaala oo ah qof garanaya wixii ummadan u soo dooratay inay isku mid yihiin oo aan siyaasad kale ku mashquulin waxaan leeyahay seen maaliyad uga hadashaan ogeyn duruufta imika jirsad uga hadashaan ognahay in shacabku la dareen yahay baan ognahay ninka waxaan leeyahay waa ninkaas waa nin adag xildhibaanadu ha ku daydaan